الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى مهضله ما أنت ينوس ورجل يي إنه هل كان يسقون ما أظن. دمان ويل كي يبلشده قبل كسرارات هل كان أنت شوكت ينتهي أنا جنب قنبا وسلام يا أنت يا مرتدى هنا iyaduna waa salaaman tahay waxa dalku ku jira xaalad adag oo abaareed bayna haysa ilaahay subhanahu wa ta'ala ha inaga qaado guud ahaan bag gobolada dalka ee Soomaaliland ee bari saahil fogdheer sanaag sool ee muxuu ahaayay iyo goboladii ay ka mid yihiin daad mareed badan buu hoodle saraar xaysimo goboladaasoo dhan abaar baa ka jirta xoogga qaybo ka mid a marooda jeexna way ka jirtaa waxaa xukuumaddu ku mashquulsan tahay sidii xaaladdaa loola tacaali lahaa waa duruuf ilaahay keenay subxaana wa tacaala oo uu inagu imtixaamayo oo uu isku keen eegayo sabirkeenna dulqaadkeenna sidaynu wax isu tarayno saynu isu caawinayno ilaahay waxba ka heli maayo inuu ina dhibo laakiin xikmad ayuu ka wadaa waxaa waajiba inaynu sabirno waxaa loo baahayay inaynu isu naxariisanno waxaa waajiba inaynu isgargaarno waxaanu wadaa dadaallo badan waxaynahay qaran yar oo aan itaalkiisu weynayn marka duruufaha ilaahay keeno la barbar dhigo waxaynahay qaran awooddiisu kooban tahay waxaa inaynu dadaalla waajiba inaynu ilaahay u noqonno oo barinana waa inagu waajib qorshayaal badan baa xukuumaddu waddaa guddiga abaaraha guddiga taakulaynta abaaraha oo marka guddiga taakulaynta abaaraha laga hadlayo malaha dadka qaar baa mooda guddi madax bannaan oo iska gaara oo muxuu ahaayey iska tabliiqaysa guddigan madaxweynaha magacaabay waa guddi ka kooban xukuumadda iyo ganacsato iyo muxuu ahaa culimo oo hoos timaada maamulka muxuu ahaayey madaxweynaha hoos timaada madaxweyne ku-xigeenka qaranka ayaa u guddoomiye ah markaa guddigaa taakulayntu maanta socdaalay gobollada dalka ku marayaan saaka qaar baa halkan joogay culimmadii iyo mas-uuliyiintii ka mida dowladda waxay joogaan tog dheer waxay marayaan gobolka sanaag laascaanood bay hadda u baxayaan waxaa loo marayaa in xaaladda la qiimeeyo oo abaartii maadaama ay sii adkaatay wadciga iyo duruufuhu in muxuu ahaayey la diyaariyo balaan b la diyaariyo dadka sidii wax loogu qaybin lahaa dib loo eego hadday waxa yare soo gaadhaa wixii hore ay si fiican meel walba gaadhi waayeen la daraaseeyo maxay u gaadhi waayeen iyo sidee loo gaadhsiin karaa arrintaa iyada ah horena waxba ugamaanu hakran maantana waxba ka hakran mayno waa dadkayagii waa dadkii doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka aanu kaaliyaasha annaguna u nahay nin cid la fadhiya oo aan hawshaa waxba kaga jirin xag xaggiisa iyo eedayntiisana waxba ku mashquuli mayno dadka loo shaqaynaya bulshada inta badana ayaa ka marag furi doonta ilaahay wuxuu keenay layskuma canaanto qadarka ilaahay baa keenay qadar allaahu wamaa shaaa facal ilaahay baa masaa'ibka keena waana xikmad na laguma canaanan karo na lagumana ceebayn karo masiibadaa qarayna ilaahay keenay waxa aanu ka qabanno iyo sidaan uga shaqayno baa nalagu qiimayn karaa maxaa u wada dabooli kari weydo dowladdu u wada baahi tiri kari weydo ummadda dalkana na laguma canaanan karo waayo waxaynu haynaabooa kooban tahay waa dadaalay wixii qaranka aanu haynay iyo wixii aanu ururin karaynayba waa wadnaa shaqadeedaanu gacanta ku haynaa xaaladani uma baahana in la siyaasadeeyo rag baa siyaasad ka daeya raggaa badkaanu isugu iman doonaa oo ku legdami oytaanu weliba waxaanu aaminsan legdamiyaa kaga degi doonaa anagu kula legdami mayno waxbana ku xoqxoqi mayno miidiyaana fariimo fariimo u marin mayno waxaan leenahay ninka dadkan ka damqanayaa ha yimaado badka
maanta waxaan u baahanay wax nagala shaqeeya abaaraha oo guddiyada garab gala oo dib jira oo goob walba istaagaa loo baahan yahay. Nin intuu soo quraacday oo soo dhigay yilada abaaraha wax lagama qaban, dadkana laga damqan maayo, waxa weeye inuu xishooda ayaa ku fiicnayd oo khajilo. Intaa taasan kale, waxaanu maanta cusbitaalkan u dedejiyey xaaladda abaarta darteed. Sidii wasiirka caafimaadku sheegay, dhibaato badan baa jirta, abaarta dadku wuu jilcaa, kuu nugaada muxuu ahaayey xanuun kuu nuglaadaa, nafaqo darra carruurta ku dhacda, waayeelka tabaale iyo taws baa jirta. Waxaanu u saaray cusbitaalkan shaha qaranka ayaa lagu daray inuu maanta hirgalo xaaladda abaarta darteed. Wuxuu noqon doonaa cusbitaal shaqeeya, ma noqon doono inta meel la furo xaflad iyo media laga sameeyo laga tago, ma noqon doono. Waa u mahadnaqayna hay-addii dhistay mu'aasasatu Maxamed bin Raashid Aale Maktuum ee boqorka xaakimka Dubay, hay-addiisa samafalka ay leeyihiin boqortooyada Dubay. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa kaalmada walaalnimo ee ayna siiyeen. Waxaa qorshaha cusbitaalkan sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, sidii caaqilkii Maxamed Daroor sheegay, waayeelka iyo waxgaradka reer Salaaleed madaxweynaha howlkaasay nagula hadleen. Waxay weydiisteen laba shay, saddex shay bay madaxweynaha weydiisteen. Waxay weydiiyeen in cusbitaal loo dhiso. Waxay ahayd February, waxay ahayd February January sanadkii muxuu ahaayey 2016, isla February-na waa la dhagax dhigay cusbitaalka. Waxay madaxweynaha weydiisteen maadaama gobolkani uu yahay gobol xasaasiya oo nabadgelyad uu ka mid yahay gobollada ugu dilka badan Soomaaliland. 8 bilood ayaa 14 qof lagu dilay, wuxuu noqday gobolkii ugu dilka badnaa Soomaaliland ayuu noqday. Waxay madaxweynaha kala hadleen adkeynta nabadgelyada iyo xoojinta amniga iyo ciidan boliis oo awood in gobolkan laga sameeyo oo ka awood badan booliiska yare Saraareed, qaybta Saraar ee gobolka Saraar. Madaxweynuhu waa ka aqbalay, xaruntiina waa la dhagax dhigay, waana dhantay xaruntii. Waxaa u soo socda baabuurtii iyo ciidankii la keeni lahaa ee amniga gobolkan dabooli lahaa, dhowaanna way laga howlgelin doonaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo madaxweynaha kala hadleen mashaakil biyood oo gobolkan ka jira, xaaladan abaarta gaar ahaan biyahaasna xilligi dambe safarkii dambena lagala hadlay. Waxaa xoog la saarayay saddex meelood: qori dheere ceelka, qori dheero biyo macaana oo jabay in la kiciyo. Waanu kicinow, maanta wuu shaqaynaya, waa ka waraabinaya Saraar oo dhan. Waxaa waayeelku nagala hadlay meel ayaa farmaraa oo magaalada 7-8 kilomitir u jirta oo biyo macaana in ceel looga qodo degmada magaalada Caynaba iyo deegaankeeda, iyo meel Saraar ku taal oo la qaadweyn qaadweyn la yidhaaho oo iyadana lagu tuunsan yahay biyo macaan, in labadaaba qorshaha la sameeyo. Mashaariicda qorshaha la sameeyaa, qorshe ayaa la sameeyaa. Muxuu ahaa qaranku, haddaanu qorshe lahayn waxa soo baxay marba meel baad wax kula ciirtaa. Waxaanu dalka ku wadnaa waa qorshe, waxbaa loo qaybiyaa gobollada dalka iyo bulshada si xaqsoor leh, si cadaalada. Cadaalada waxaa ka mid ah hadba baahida meesha ka jirta in laga jawaabo. Meel baa laga yaabaa inay ceelal u baahan tahay, meelo cusbitaal bay u baahan tahay, meel deked bay u baahan tahay, meel waday u baahan tahay, meel waxay u baahan tahay seere, meel waxay u baahan tahay muxuu ahaayey jaamacad. Gobollada midba waxaa la eegaa waxa baahidiisu tahay ayaa lagu salaya. Waana waxa yare inay soo gelayaan qorshaha la sameeya. Qorshahaasaa lagu barti tagaa ama laga heliya hay-ado Islaami iyo carbeed ama hay-adaha qaramada midoobay ama sanduuqa horumarinta Soomaaliland laga dhiso ama barjadka ha lagu daro. Sidaas u shaqeeya nidaamkiinu. Waxa weeye isagana maanta waxaanu dhagax dhigi doonaa ceelkii farmaraa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland amray in la qodo. Ceelkaas xaaladda abaarta Saraari waxay ka mid tahay waa gobolka ugu baahida abaartu gobollada ugu saameyn badan tahay weeye, ee ugu biyo xun. Waxaa looga qodayo ee kana loo furaya maaha muxuu ahaayey sabab gaara oo siyaasadeed maaha, mana aha
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa halkan ka soo jeeda ama wasiirka madaxtooyada halkan ka soo jeeda ma aha sababteedu. Waxa weeye waa gobol gobollada dalka ka mid ah, cusbitaalla ma lahayn, xaaladda abaaridna way jirtaa, taasay salka ku haysaa. Waxaan xoog saaray xukuumad ahaan inuu shaqeeyo cusbitaalka magaalada Laascaanood, magaalada Ceergaabo, cusbitaalka Burco oo dhammaantood hay-ada gacanta ku hayeen u faraa ka baxay oo maanta dhibaato badan ku dhacday. Wasiirka caafimaadka waa uga mahadnaqaynaa iyo shaqaalihiisa iyo madaxda wasaaradda caafimaadka, barnaamij fiican bay sameeyeen. Saddexdaa cusbitaalba maanta caga adag bay ku taagan yihiin. Sidoo kale kuwa kale gobollada galbeedkuna waa la mid, cusbitaalka Bowrame, ka Hargeysa iyo ka Berbera, intuba gobolladii waaweynaaba ka hadlayaa. Cusbitaalka Wajaale ayaa iyadana xoog la saaray wasiirka caafimaadka iyo shaqaaluhu iyo madaxda caafimaadku saareen, oo xilligan aanu adeegsanay muxuu ahaayey, aanu xilligan u adeegsanay xaaladda abaarta, gaar ahaan dadkii ka guuray deegaanadan bariga ee tegey deegaankaas ayuu muxuu ahaa dad badan baa maanta halkaa ku baraaray oo wax ka helay. Waxaan leeyahay ummadda waxbaanu u qaybinaynaa, si cadaalada baanu u maamulaynaa, daacadnimaanu ugu shaqaynaynaa, waxba kaakran mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii isaga ayaa waxan oo dhan muxuu ahaayey mudnaanteeda leh, isaga awaamirteeda bixiyey. Waxaa kaloo aan jecelahay isagana halka uga mahadnaqo wasiirka caafimaadka Saleebaan, Doctor Saleebaan, oo runtii hawshan meelmarinteeda iyo guud ahaanba caafimaadka gobolka qaranka siduu u maamulayo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa isagana. Waayo qorshaha madaxweynuhu jaan gooyo dekaaliyihiisa caafimaadku waa isagaa laga doonayaa inuu wasiir waliba waxbuu ka kaaliyaa madaxweynaha. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa hay-adda Tamkiin ee mashruucan fulisay iyo cusbitaalada kale ee Wajaale ay ka mid tahay oo kale, iyada waa u mahadnaqaynaa. Weliba gaar ahaan caga weyne, caga yare iyo caga weyne waa la isku qaldaya maanta, isagana waa u mahadnaqaynaa. Waxa kale oo si gaar aan uga mahadnaqaynaa Maxamed Axmed Saalax oo isaguna ka socda mu'aasasatu Maxamed Sheekh Maxamed bin Raashid, isagana si gaar aan ugu mahadnaqaynaa. Weliba ka mid ah raggii mashruuca nala meel mariyey si weyn baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Dhammaanteenba waxaan runtii reer Caynaba laga doonayaa in ay muxuu ahaayey iyaguna mas-uuliyadda qayb baa saaran, waa tii mas-uuliyiintii horey idinkala dardaarantay. Waxaan ku soo warrunayaa wasiirku wuxuu ballan qaaday cusbitaalkani inuu shaqeeyo oo qarankuna wuxuu doonayaa cusbitaalkani inuu shaqeeyo. Hawl waxaa lagu wareejinayaa hay-ad, hay-addaasaa wadaysa shaqaale, waxaa la keenayaa khibrad, dhakhaatiir baa la keeni doonaa iyo kalkaaliyaal caafimaad. Waxaa kale oo wasiirka anigoo ka wakiila wakiil dhegtayiisa ariyo uu ilaaweeyey shaqaalaha gobolkan jooga ee aan bayroolka ku jirin ee caafimaadka gaar ahaan, dhammaantoodba waxaa lagu daraya bayroolka ayaa lagu dari doonaa, iyaguna waxay noqonayaan shaqaale rasmiya. Intaasna waa intaa. Dhammaan aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa weeye durbaanka iyo sawaxanka inaga yareeya, waa waxaynu wadnaa xaalad abaareed. Waxaanan u arkayaa jacaylka dartii cusbitaalka aad loogu hilowsan yahay in maanta runtii sacabka u badan yahay baan u arkayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.